كحنو بدا عص 24 تيفي سوريين تم مامل كدولة دوسية دقمة توك وشالا اياسا كدقم حدوديات كوشالي قبل كقبل كسو دوييي وشيقي لبادي ارداد اي ديغدا وحبرا شكا شايد دل كيتو بيا اسلامر كاسين اي كدقان يساي شاما عدها كواسيو الله فاساي حنون كا كورونا فاريس كا ويد بحانو غورهن الكاسي كهاد لإسلامر كاسين سو دوييي ارداد ان ساكا سو قادي دقم حدوديات كوشالي قبل كقبل قدومي كحيقين كدقمة توك وشالا مرسل نوع زمان حقايا فلنت دولة دوسية دقمة توك وشالي عبد الله يحسن سمالي يمسول كسعودي سفارد Soomaaliya ku leedahay dalka Itoobiya mas'uuliyiintan ayaa ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan badqabka ay bulshada ay la nool yihiin isla markaasina muddada dhowr iyo toban ka cisha ay ku jiraan wariyahooga isla markaasina ayna u bixin suuqyada ardayda scholarship ee Itoobiya ugu maqnayd ee xaaladda wadanka ama heer adduunka ka dhacday ay soo celisay ee maanta dalkoodu ku soo guriyo noqday waa soo dhaweeyneena waxaan fariin ahaan kullay waa niman dhalinyaro oo waqtiga la socda adduunku waa wada digital in walba jeebku ku sitaa digitalkiisi sida darteed waxa faano iyo tusaale iyo example idin ku filan macluumaadka ku duuban mobilka iyo TV-yada wararka ka baxaya heer caalami iyo heer qaranba waxa leenahay ha loo dhagan nuglaado halal waxna akhriska iyo TV-yada iyo macluumaadka waanooyinka ha laga dhageysto halal la raaco taas waa taa ilaahay ba de haya nolosha ilaahay ba haya hanuunkan waa hanuunka hortag leh waxa loo baahan yahay inaynu foojignaa fara badan oo shakhsi iyo qoys iyo dalba aynu yeelano sida loo wada taagan yahay inaad aad ugu foojignaataa naftiina ardaydii Soomaaliland wajigii labaad oo saaka halkan aan ku sii sabootiyeyno oo Soomaaliland u gudbaya haddaanu maamulkii wajaalanahay iyo hay'adihii nabadgelyaduba heegan ayay u yihiin een hadda halkan waxaan ku sii sabootay ardayda fariinta caafimaadkan u direyna waxa weey koow qofka marka koobaad ee waa rag aqoonyahana markay gurigoogii ay tagaan nin walba uu dhowr iyo toban cisho waxa weey qolkiisa ku jiro isbaxnaaliya la doonaya kana badbaadiyo qoysaskooda fariinta caafimaadka ee mobilka ku duubana nin walba inuu dhageysto iyo awaamiirta ka soo baxaysa qolada baxda caafimaadka maanta wajigii labaad waxaan u joognaa ardaydii Soomaaliland ee scholarship-ka hayd aan soo celinay safaaradda safaarad ahaan waxaan ka qayb qaadanay ardayga inaanu xogtiisa marka hore helno xogta markan ururinay jaamacad kasta intee naga joogtay waxaan anaga iyo tiimkayga kharashkiina ugu horeeyo safiir ku xigeenka ilaahay kharas iyo mudana barxad anigoo taajeegii ay safaaraddu soo dirtay inaan xagga ku qaabilo qaybtii labaad baan maanta isdhaafinayna oo 58 baaritaan baan sameynay wacyigelin baanu sameynay haddana waxaan doonaynaa inaan gawaadhidii saarno aad iyo aad baanu safaarad ahaan ilaa maanta hawshan timi uga shaqaynaynay hawshan inay sidii ugu fiicnayd guddida halkan aan ugu nimino guddi dhisan oo runtii nala qayb qaatay ardayda nala dareemayay duruufaheedii u sii diyaariyay basas si wadankii ugu tageen.